السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا نهار جميلة عدي مريم عمر واو سيمونا سهلة اوكي waxaa idin munoy waa inaad dadka kale invite garaysaa maanta sabaayada insana sida loo xasho cabid safi waad isalaamay waad isalaamay waad isalaamay kulligii saa u dhantiin waad isalaamay waxaan jeclaan lahaa asxaabta kale inaad invite garaysiin love you guys love you halka hadda waa kanaada burki hadartaana idin tusaya maasha allah maasha allah maasha allah idin leeyahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada waa kaa qaada ubax maxamed waa kaa qaada war ubax cabdina yaa arkay waad isalaamay axmed waanku salaamu calaykum salaam habir macaan calaykum salaam soo dhawaada idin leeyahay maanta waxaan rabaa sabaayad inaa idin tuso sida loo suubiyo ida macaan soo dhawa habir eedo waa seen maanta casha I look nacnac I look sabaayad munoy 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 diblay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada dadku waa yaryihiin soo invite grey maxaa dhacdhaadoo timkunu noqon karin wixii moogtaa hal maraan samaynaya waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inay fortembo isoo gasho wadan ismaaciil soo gale ina sahal ina sahal xabiibti soo soo invite grey dadka feemaan maya maya ma ahan reer sweden maxaal dhahay waa reer ingiriiska dadka badanaa aan aqaanaba reer ingiriisa u badan yihiin soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada maasha allah maasha allah waxaa waay kolleyga hooyo walba qiyaasay leedahay lama dhihi karo annaga sida gaaladii oo kale uma shaqayn karno ma dhihi karno meeqo koob iyo meeqo saxan iyo meeqo maxaga qaaday no way marka waxaan samaynayaa waxaa idin tusaayaa hadduu ilaahay ur kuu roonya waxaa idin tusaayaa inta horta burki waa kana waa at least kiiloo kale waa burka kiiladaas burka waxaan ku darayaa maasha allah kiilada burka waxaan ku darayaa waa iskaagi doonaa don't worry ina saal soo gal xabiib mujadin waa cusbadi cusbo qaada iyo bakeerigaas yaroo sokorta waan ku shubaayaa waxaa dhaa mar walba sokorta waa u baahannahay yariiskaas waaye mar walba waan u baahannahay sababtoo ah sokorta waxaan ugu baahannahay maxaa la dhahay wayna gadwidinaysaa soomaalidina sokor la-aan ma noqon karno waa og tihiin ma fahanteen okay intaasaan saas isku dhahayaa maasha allah maasha allah sabaayada aaday hortara u fududdahay laakiin waxay ku kala xiran tahay si adiga u qasatid ay ku kala xiran tahay ma fahanteen bur caadi ah waay ma ahan burki madoobaay burka caadiga waa cad waay sabaayad sabaayad aba yar waan ku salaamay sidoo kale sahro bashiir samiye waan ku salaamay inta waxaa iigu jiro yogurt yogurt aa iigu jiro yogurtkaanaan ku xashaayaa yogurtka waxaan isticmaalayaa maadaama kiilo ay tahay waxaan isticmaalayaa ilaa laba qaada camalaan isticmaalayaa
inkasta aniga butter waan jeclahay ma sha Allah reeray godan ahay wax walba inaan yogurtka ku darsadan yogurtka dadkaysu duu jilcinaya ee sabaayada aad u jilcaysaa oo kala aragay noqonaysa ani hadda meeq ila waxaan ku daray saddex qaado madan ma kala reedi kari waxii inta ku jirtaan ku daray saddex qaado yogurtan ku daray inta waxa iigu jiro inta waxa iigu jiro la yaabin subaggaa waxa isku kululeey subag iyo caano aan isku kululeey subaggaas iyo caanahaas aan ku xashaaya waaw haddaan soo istaagayaa waa inaan asturnaado waxaan leeyahay hala is asturo marka wax la samaynayo inkastoo waxa igu fiicnad gacmaha kale inaan fiirsatiin markaan oh my god waa kana caanihii iyo maxaa la dhahayey waxaan ku shubayaa subaggii kulli aniga qiyaastayda I don't know qof walba si buu u qiyaastaa maray kaaga badanaysaa maray kaaga yaraanaysaa inkasta oon jeclahay mar walba inay macnaha waxa dhan iskeenaanay noqdaan seen yes maan baahna wax kale waxay ku xiran tahay adiga saad ku xashatid ee ku xiran tahay iyo gacantaada iyo saad biyaha ugu qiyaastid inkastoo mar walba ay fiican tahay in maxaa la dhahayey uusan kaa adkaanin uu aad u jilcsnaado waaw marka maxaa soo haray intaan ugu talagalay meeshaana marka inay kugu fidinaya waxayba bur ah waa inta ku baxsanaya wujdasan yahay waa ka mujeediin intaan ku daadinaa markaasuu kusoo yadhac isku noqonayaayo kaal aragan ku leeyahay horta xashidii intaas waaye laakiin muhiimadda waxaa waaye burkaasu u xashmi doono a muhiimadda ah hadda wuu jilicsan yahay waa ujeediin jileecas inaa adkeeyay noqonaysaa waa marba burka saas ugu daadiyo salaama kullidiina waaw cashuurii ma jikjikeena ma ii moogta maanta ahay la yaabine jikaan ku jiraay jikada markaa ku jirta ma isxirxiri karta caadios wallaahi bilaa ma aan ugu talagelin laakiin waxaasida iska sabaayad maadaama xashaysid iska tus sabaayadan waxaan wax yaraan ku darayaa bur yar haddana waxaan u wadaa maasha allah ilaahay daawaha uga dhigo beritankstoo yar safar yar u socda oodkacna waan sameeyey aday oodkacna ma ah laakiin si hilib geer waaye oo aan ka sameeyey suqo suqaarna ma ahna adiga waa oodkaciyo gisto la waaweyneeyey oo isagana kaal arago saliidiisii suwagiiri qorfii heelkii dhacdhac toonti maasha allah ayaan ku leeyahay gabar umulaan u wadaa gabadhayda ah marka waa kaasa ilaahay usoo baray inay caafimaad ku cunto ibka dhanaan badiidanahay soo moogin
geedka ma aqaan soo jeedin kariye maxaa talaa sibir saasan dhahaya okay soomaaliya u jeedina u malayna saasan taan dhaho yes waa arkaysii markaas ah okay waa kan nambarkii waa mugta marka weli wuu iga jilaacsan yahay burkaba burku ka sii jilicsan yahay muddo ka ooli karaa maxaa yeelada hadduu burka adag yahay isla markiiba wuu jajabayaa mar hadduu jajabana waxaa waaye sheekada hadde salaamu calaykum weeyo waa kaasaa marka waxaan soo qaadanayaa waxyaar oo hadduu ilaahay ku roon yahayn kolay saliid hadhowkaa isticmaalaya laakiin haddeerta waxaa isticmaalayaa subag saarna wax lagu xashi karaa ilaahu adaan la leh haye insha allah ubreed wallahi waaba iska qamiir umaba baahnaba bes aadna softi u yahaya muna waa lagu sii tababaraa dhowan waari hayadhe tababarka ya wixii meeraa iga daadaatay dhanaa soo qaban weyana miiska waxaa burkii haleeye la nadiifinaayo hadda waa ujeedin waxaan isoo raacayo waana jilicsan yahay maasha allah aada u jilicsan yahay kaala aragaan ku leeyahay ilaa waxaan ka dhigaynaa meeqa waa kaha binji haddaa soo gashay miyaabayar waa kaasa ilaa waxaan ka dhigayaa maasha allah intay noqoto waa arkaynaa ma qamiirinaya oo macnaha ma u baahno in qamiir iyo waxaas kolay ba aniga ma qamiiriye waxay ku xidhan tahay maxaa la dhahaayee almuhiimka waxaa waaye sa u xashatid ee ku xidhan tahay qamiir ma ku xirno in la qamiiriyana ma jecli waa kaasa burkii aan daadsanayaa maxaa dhacada kuskuusaan ka dhiganaa yaryar hadda waa idin fariisanaa maxaa yeelad qasida ugu muhiimsaneedna qasidina waan qasay waa idin salaamay kaba yar ii waran prinji bes waa intuu noqonayaan fiirinaya marka waa idinku soo noqonayaa dhoonbaari waxaan samaynaa markaan fidinaayo oo dubaayo aan maxaa la dhahay aan rabaa inaad aragtiin
هلو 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 كيف كوان سيحي ممكن ممكن سفي عن لوغو مجيرو الله يعافينا زهرة عبد الرحمن شامع حبيبتي إيه ورن سعيدة مي في عنده سلام عمر وك سلام وكاسة أنت وصبايا الحالة ده أنا الحين دوا إذا جعلة إذا كمان مر ما يموت كينن حبيبتي إيه ورن كيني أنت شكل ده صبايا دوايس صبايا ديك الشدنتة ترشن كرونا إيجا مكاني هاي ديري هاي هاي دي كسو علم سواء هين هلو إذن كا إنك السجايا جوابا إنك السجايا هورتو بتدو حاكو جران لان شاء الله oo dulay kuruna muno ikine waxa maanta dhan hadaan hor fadhiyo ayagu waxa ma sha Allah oo uga inay daawalayaan ma sha Allah walaalay qali ah qali ah waa kood waayid idin muddo qaadanayno inta waxaan saan waxaan diidaya inaa waqtiga in ka dhameey police tiri looqa iga soo wac marka dhameysatid insha Allah keenay markaan looqa ka soo wacana kuma arko ayaan dhaxdaasna looqa iga soo wacay tiri waa ku soo wacay baay waa ku waayay ka waranahay waxa idin marka aan iska dhameeyo oo aan dhameeyo maxaa la kuskuuska dhan diyaar ka dhigo fidniinka iyo macnaa birti aan saarto dabka ka warama sheekadaasna okay soomaano jawaab ma jirto binji kaliya ii jawaabtee yaa salaamu calaykum hadda qeyra inku ogahay intaan waxaan iska sii duuduubay waxaan idin diyaarnaa saan u fidinayo wax walbo daa markaasaan soo diraaya okay soomaan haye dhaha Assalamu alaikum. Love you guys. Bye bye.